calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka faruuta wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dileen haweenay xaamila ah isla markaasina inta loo sii waday isbitaalka ay dhinteen asa ahaatee mid ayaa baxsaday midkii kale ayaa gacanta lagu qabtay haweenaydani ayaa la rabay in la badbaadiyo cunuga caloosha ku jira asa ahaatee asna waa u dhintay deeqa Cismaan Shire waxa ay ahayd hooyo lehayd uur 9 bilood ah waxa xaafada 77 ee degmada Dayniile ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya isla markaasina ka amar qaata filla Soomaaliya hooyadani ayaa daqiiqado kadib u geeriyootay rasaasta ku dhacday waxa cunuga caloosheeda ku jiray oo la isku dayay inta aysan dhiman hooyadani in la badbaadiyo ayaa isna geeriyooday labada askari ee sababta u ahaa geerida hooyadani iyo cunugeeda yar ayaa mid ka mid ah la xiray halka midka kalena uu baxsaday isla markaasina lagu raad joogo ehelada gabadha la dilay ayaa diiday in la aaso gabadhooda iyada oo aan la helin cadaalad rasmi ah waxa ayna codsadeen in la soo qabto askariga baxsaday sidoo kale mid ka xiran lagu wareejiyo laanta dambi baarista ee CID-da falalkan ay geysanayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waayidii dambe aad u badnaa isla markaasina askariga wax dilaa u baxsadaa amaba la qariya tan xanuunka ku reebta shacabka Soomaaliyeed ayaa ah hooyadan oo 9 bilood ah inuu xabada ku tiriyaan labadooda isla markaasina halkaas isku dayeen inay baxsadaan hase ahaatee hal ayaa la qabtay hooyadii waa ay geeriyootay cunugiina waa uu ka daba geeriyooday dhinaca kale Rooble iyo Musharax Jibriil Ibrahim Cabdulle oo ka wada hadlay doorashooyinka dalka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Musharax Madaxweyne Jibriil Ibrahim Cabdulle sida ay shaaciyeen labada dhinac ugu horreyntii qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in kulankaasi ay labada mas'uul ka wada hadleen sidii doorasho nabdoon oo daahfuran ay dalka uga dhici lahayd sanadkani isla markaasina Musharax Jibriil Ibrahim oo ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay casuumaddiisa sidoo kale Musharax Madaxweyne Jibriil Ibrahim Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu casuumad ka helay xafiiska ra'iisul wasaaraha isla markaasina ay ka wada hadleen sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ahi waxaan aniga iyo ra'iisul wasaaraha ka wada hadalnay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo saamilayda guud laga talageliyo Soomaalida oo dhan ay ku qancaan waxa kale oo isla soo hadal qaadnay inay lama huraan tahay in madaxda dawladdu ay fududeeyaan in sida ugu dhaqsaha badan ay dalka doorasho ugu dhacdo ayuu yiri Jibriil Ibrahim Cabdulle oo ka mid ah musharaxiinta sanadkaani u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya kulankani ayaa muujinaya sida aragti ahaan uu musharax Jibriil uu furfuran yahay isaga oo si wadajir ah ula kulmay madaxda maamul goboleedyada musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dawlad goboleedyada dalka inkasta oo Jibriil uu yahay musharax mucaarad ahay siyaasad ahaan aan raacsanayn sida ay dawladda wax u wada haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aaminsan yahay in markasta albaabka wada hadalka uu furan yahay Jibriil waa musharax leh khibrad dib u heshiisiin wuxuuna ka soo shaqeeyey howlaha dib u heshiisiinta wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka bulshada rayidka ahi dhinaca kale degmooyinka gobolka Banaadir oo loo qaybiyey 90,000 oo tallaal oo Muqdisho loogu talagalay maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray jadwalka tallaalka caabuqa 19 ee loo qoondeeyey loogu qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho jadwalka tallaalka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo qaybiyey si aan isu dheelitirnayn waxaana degmada Hodan oo ugu badan loo qoondeeyey 18,580 tallaal halka degmada Kaaran oo xigta la siiyey 9,200 degmada qoontada ugu yar la gaarsiinayo ayaa ah degmada Shangaani oo helaysa 1,280 gobolka Banaadir ayaa la siiyey 9,000 oo dalal oo ka mid ahay 300,000 oo Soomaaliya loogu talagalay yaqshid 8,000 ayaa la siiyey wardhig lay 3,000 ayaa la siiyey wadajir 8,000 ayaa la siiyey waabari 3,000 ayaa la siiyey shibis 5,000 ayaa la siiyey shingaani 1,000 ayaa la siiyey saan horu sheegnay kaxda 2,700 ayaa la siiyey hurwaa 4,000 ayaa la siiyey howl wadaag 3,000 ayaa la siiyey dayniile 3,000 ayaa la siiyey boondheere 3,000 ayaa la siiyey cabdicasiis 3,200 ayaa la siiyey sidaa ayaa loo kala siiyey fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah musharaxiinta midoobay oo tanaasulaya balse soo bandhigay shuruudo adag
waxaa maalmihii tage ka socday caasimadda Muqdisho wada hadallo iyo kulamo u dhaxeeya madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka. Kulamadani oo bilowday markii uu yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayay musharaxiinta sidoo kale si gaar-gaar ah ama si guud ula kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada kala ah Budland Saciid Dani iyo Galmudug Axmed Qoorqoor. Iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in laga dooday qodobo badan oo ku saabsan xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii horay loogu socon lahaa. Wararka ayaa sheegaya in la isku afgartay saddex qodob oo waaweyn: kow, qabsoomidda shirka si shirka doorashada aanu u fashilmin; midowga, musharaxiinta ayaa ku guuleystay inay u kala dab qaadaan labada garab ee maamul goboleedyada iyaga oo ku qanciyay in meesha laga saaro kala shakinta iyo dooda la geliyay meesha uu shirka ka dhacayo iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka horeyna loo socdo, waxaana lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco Afisyone iyada oo ay ka soo qayb galayaan dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada dalka. Laba, in farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada; waxaa shirkaasi lagu heshiiyey in madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu waqtigiisa dhammaaday uu wareejiyo amniga iyo doorashooyinka, isla markaasina la soo celiyo booliis hore oo ay doorashada kala shaqeynayaan AMISOM, xukuumadda Rooble, iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay qaataan kaalintooda arrimaha doorashooyinka. Waxaa kale oo la isku afgartay in farmaajo uu saxiixo warqad uu ku laalayo awoodaha madaxweynaha ee hadda uu isticmaalo wixii ka dambeeyey 8 Febraayo waa haddii uu yeele. Saddex, tanaasulka musharaxiinta dhanka kale; wararka ayaa intaasi ku daraya in midowga musharaxiinta ay ku wargeliyeen maamul goboleedyada in ay iska dhaafi karaan ka qaybgalka shirka haddii cabashadooda miiska wadahadallada la geynayo oo ay ka mid tahay in la ciqaabo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii 19 Febraayo amniga doorashooyinka. Arrimo kale, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay ka tanaasulayaan ka qaybgalka shirkaasi waa haddii qodobadaasi la geeyo miiska wadahadallada. Qoorqoor, Hirshabeelle iyo Lafta Gareen waa inay tagaan Afisyone isla markaasina miiska ay soo saaraan 19 Febraayo saraakiishii weerarka ku lugta lahaa in ay gebi ahaanba la ciqaabo. Sidoo kale, farmaajo waa inuu xilka ku wareejiyaa ama awoodda uu ku wareejiyaa maamul goboleedyada dalka Rooble iyo AMISOM ayay shuruud adag ugu dhigeen. Dhinaca kale, baahida ka jirta isbitaalada Muqdisho iyo bukaanada la xanuunsanaya caabuqa 19 oo farabeel noqday, Soomaaliya waxay ku socotaa saadaal la'aan ka haysata halka uu ku dambeyn doono cadowga ilma aragtida ahi ee caabuqa 19 kaas oo soo ridanaya dad hor leh ayna dhimanayaan dad aad u fara badan. Dowladda Soomaaliya waxay hore u qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka oo ay ka mid tahay xiritaanka iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada muddo 2 toddobaad ahi. Waxaa kale oo xigay xirashada afsaarka ama gafuur xirka oo laga dhigay qasab marka la joogo goobaha laysugu yimaado, taas oo sida muuqata hadda dhaqan caadi ah ka noqotay bulshada caasimada Soomaaliya, halka ay tallaabooyinkaasi u muuqdaan kuwa xadidaya faafitaanka xanuunka. Haddana waxay hal qayb ka tahay la tacaalida goobaha lagu daaweeyo dadka uu soo rito xanuunka caabuqa 19. Waxaa la geeyey isbitaalka Martini oo ay dowladdu ugu talagashay in lagu karantiilo bukaanada, inkasta oo bahda caafimaadka ee safka hore kaga jirta dagaalka ka dhanka ah caabuqa 19 haddana waxaa aad ugu yar tasiilaadka ay u baahan yihiin si ay u sii joogteeyaan dadaalkooda. 90% isbitaalada dowladdu ugu talagashay inay qaabilaan bukaanada qaba caabuqa 19 waxaa gabaabsi ku ah qalabka oksijiinka lagu neefsado ama si kale marka loo dhigo ICU-da oo la jiifiyo dadka uu xanuunka ka qaaday neefsiga oo ay qasab tahay inay helaan oksijiin ay ku neefsadaan, waxay noqonayaan xad dhaaf aan maarayn karin, qaabilaad hor leh isla markaasina dadka markasta uu soo rito aan marnaba la qaabili karin, falcelin ballaaran oo aan laga helin dhinaca dowladda oo la xiriirta soo saarista iyo keenidda qalabka neefsiga. Waxay isbitaalada qaar ku qasabtay inay joojiyaan qaabilaadda bukaanada qaba xanuunka, kuwaas oo loola soo degdega hoygooda isla markaasina ugu dambeyn halkaasi ay ku geeriyoodaan. Maalmihii dambe waxaa jira taakuleen gudaha iyo dibadda ka yimid, sidoo kale shirkadaha gudaha Dahabshiil iyo Hormuud ayaa ugu deeqay oksijiinka. Waxaa muhiim ah in badbaadada bukaanka laga hormariyo beesada laga heli karo iibka haamada oksijiinada oo sida muhiimka ah uusan qof walba awoodi karin. Qiimo ahaan waxaa la joogaa waqtigii ganacsigu noqon lahaa mid la jaal ah bulshadiisa oo xaalad adag ee dalka ku jirta laga fikiro sida wadajir loogu samata bixin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ayaa qaba isbitaalada qofkii lacag wata ayaa la geeyaa, qofkan lacag wadanna irdaha ayaa laga soo xirtaa.
يونيفرسال تي في ايا روايات كسميسي قابك اسبتال ذا يولد لخميان دادك بوكان ذا اه ان لعاك تاوودين هل كغفك لعاك تاوودان سيد دك دقه قولي سلوغو قين ايو dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid.